ilaahay raali ka noqdo sidaan ugu soo gaartay buu hadda fariintu maanta waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka mudane garaad cumar uu yimaado baarlamaanka si ay su-aalo ay u weydiiyaan xildhibaanada ee ku aadan mas-uuliyadda ay ka saaran tahay wasaaraddaasi dibadahale waa gartay ma un shaqada wasaaradda wax in wax laga weydiiya fariinta ku hesheen mise wararka suuqa ku jira oo in motion ay xildhibaano ka keeneen iyo uu hor imaanaya wasiirka motion macnihiisu horta dadku inay meel sharci la aadaan ayaa nasiib dara ah ummad soomaaliyeed waxaan jeclaan lahayn in ereygan haddaa midyaad yihiin inaad af soomaaliyaad ugu bedeshaan si ay u fahmaan maxaa yeelay ereyga cuqdad ayaa motion iyo fasiraad xun laga bixiya awgiis ayaa waxay keentay ereyga motion oo dhanba inuu noqdo mid lid qofkun toos iyo si dadban isaga wax loogu dhimaayo ama wax lagu hadlaynayo oo keliya inay tahay sababta ee loo keeno mashiinkani haddii la doonayo inay su-aalo ama ay noqoto in wax la weydiiyo ama xukuumadda xataa haddii prime ministerka ay noqoto waa qaab loo maro habka dooneyso intii markaas inay wax weydiisato ama rabto inay wasaaraddaasi siiba weliba guddiga arrimaha dibadda iyo inta kale amakana haddii ay noqoto inay ka timaado sida hadda wasaaraddan wasiirkeedii loo yeray inay dariiqaas ay soo maraan ay guddoonka ay u geeyaan warqad ama codsi marka magaca hadda uu sita motion laakiin kala soo jeedin ay tahay maartay soo jeedin ayaa motion macnihiisu u yahay soo jeedintaasi marka si ay su-aalo baarlamaankana ay weydiiyaan wixii jirana markaasi wasaaradda amuraha la xidhiira iyo sida ayna ay dooneyso maaragtay guddidaasi ama waxqabadkeeda wax laga weydiiyo ama wasiirka wax taagan oo markaasi in baarlamaanka xukumaha lagu noqdo la rabo inuu u sharxo marku micneedu ma aha mooshinku in yacni wax lidku ah ee wasiirka lagu beegsanayo ama lagu caysanayo inay ka turjumayso marka wax weydiin ayay la mid tahay oo haddii marka uu su-aalahaasi uu ka qancaan xildhibaankana uu ku helayo maaragtay wasiirka